قلبي يا لك يا عليو سيدا تايو في الليل أبا مطلوب الجيلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسود هذا برنامجك وعيقل انت بلشدة ايو وايها عصب برنامجك وحن اعلا باكو سواق عدنا وحيابها نسلينا هاي بلشدو ويقو باهمت اما اوم بوقبتا يدو مركا وح وعيقلين محل هذا انا ليستول تاقو وحيابو مركا بلشدو يتبان ايسو اما اللي سليه هاي وحيقو باهمي انا وحلقاي قبتو ما انت بلشدة وحاين نوغو مرتيا ستوديها ee gabadh aad noogu qaaliya wariyana wada garanaysan waa caashalul caashalul kusoo dhawow studio hawlalo bismillaahir rahmaanir rahiim wad mahadsantahay walaal wariye meehiye waan wayra aqman bara mashaallah ee dadkeenan dambe hadii jaraale saxafada ku jira kulliba inaynu taytalka de inaynu sasinoorto inagu isku qirno way fiicantay laakiin haddana kulliba waxaynu nahay dad saxada ku cusub marka wada inaga si wasida abwaanka kala abwaanka abwaanka ka sii sareeya sax ee wariyahan wariyaha ka sii sareeya sax marka aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya walaalo waan ku hambalyeynaya barnaamijkaaga quruxda badan ee aad wado insha Allah halkaana ka sii wad baan ku leeyahay waan ku dhawaa aad badan ma santahay waxa waliba tahay noo dheer inaad waliba aagwaanad tahay oo suugaanta iyo gabayada iyo samayso een maanta isma dul taay doono suugaantaadi iyo maasha Allah een maxalada gabayadaadi laakiin waxa raba maanta een arin aan aaminsanahay inuu aad muhiim u yahay badamo aan wacyi gelin ku jirno arinkaas oo ah markii qurbaha la yimi ama mareyka ha noqoto ama yuro ha noqoto waxa aad iyo aad cambaaray nooga timaada raga taasoo ay leeyihiin dumarkii markay Yurub iyo Mareykanka yimaadeen way isbedeleen oo roolkoodii ama qaybtoodii nolosha ay kaga lahaayeen faamiliyada ayay ka tageen oo alaashaan way dayaceen markan malaasi kale hadalka u dhigo arrinkaasan ma rabay maanta inaan isdul taagno ee hadii ay jirto nadeen wax ka qabana ay tahay hadii aanay jirina bal kolba sidii ma taqaana arrinku u jiro aynu eegno arrinka isagaaban jeclaan lahayd si guud gasho aad wad mahadsantahay raxmay walaal mar labaad kulliba waxaan ka waranayaa wax yarintii aniga aragtidayda sax waana la iga duwanaan karaa waana la igu raaci karaa aad iyo aad waana mowduuc maxay hayday ballaaran waa wax muddo soo jiitamayay oo canaan badan iyo eedeyn badaniba ay ka jirto marka in yar baranagu baan aragtidayda oo caashilul ahaan ku kooban tahay aad iyo aad ayaan ka waranayaa run ahaantii dayac baa jira fara badan sax markii aynu soo la soo qaxay ee wadankii burburay ee qof waliba jaantaa runay noqotay ayaa qofba meel ku soo dhacay aad iyo aad dhallaankii iyo hooyooyinkii iyo maxay waalidkii baan idhaahday wada socday iyo kuwii ku abuurmay ku beermay wadamadan aynu nimeeyeenay westernka ama qurbaha aynu nimi ee markaa dayagu yaririntii maadeen iskuursaday iyo kuwii wada socday waalidkii wada socday yimi labadaba dhibaato ayay soo food saartay aad iyo aad oo aad dhibaatada baa ku soo wajahantay wax badan baa marka isbeddel badan baa dhacay dhaqankii baan la garanayn afkii baan la garanaynin diin kale inuu nimi waxaynu nimi dhaqan kale af kale cunto kale cimilo kale wax fara badan oo waxaaniba aan ahayn unbaa laynagu soo dul tuura aad iyo aad marka kulli khilaaf uu imanayaa anigu waxaan qabaa sida dawladaheena u burbureen dalkeena u burburay ilaa hadda jahwareerku ka jiro inay intana aynu maareyn kari laan hayo jahwareerkii jahwareerka jirkiisii uu halkan lagu qabsaday sax oo aynan maareyn kareyn aad iyo aad taa hadan ka soo daadigo waxa la yiri hadii tala kugu cadaato oo cirkagoonkooda la waxaad cirsataa waa calooladay hadii arin kugu timaado oo de marka aad qaadi kari weydo de inaad maankaaga la kaashato uu weeyaan marka waxa meeshii ka baxay aan soo koobayay walaal hadalka waxa meeshii ka baxay horta isku kalsoonidii dayac farabadan baayini dayici ragii iyo dumarkii mid walba dhexda ma wuxuu oranina ma oranina maxayna la gudboonay tuhun baa yimi ninkii islaantii buu tuhmayay islaantii odaygii baa tuhmaysa waan garta marka waxaa ka dhex baxay caruurtii oo meeshii joogtay ragii awooddoodii markay faraha ka baxday tii awood ahayd iyo maamulkii iyo mas-uuliyadiina waxay miciinsadeen dumarkii ayaa toodi ka dheereeyay dumarkii baa bacdi noo tuuraya halka walaalo halka iyada ah hadii aan dib ugu noqdo ragga sideebay mas-uuliyadoodii iyo awooddoodii iyo maamulkoodii lahaayeen marka sideebay uga farabaxday halkee wax ka sii noqdeen waxay si ka noqdeen dayac iyaga ka yimid
ayay ka qasab waayo marka guri aad masuul aad la tahay u badilahay ku siiyay ee aad masuulki garwadeenki guriga aad tahay hadii aadan duruuftan aadan ku dhex jirto aadan u dul qaadanin oo adigu mar walba again isku noqoto ama aad tiraahdid aniga waxaan lagu sameynayaa lama maqlaayo adigii la rabay inaad ka dabaalato badan adigii aad naftaadi ku soo jeesato dem waad dad masuuliyadda faraha way ka baxaysaa een ragu waxay abay ku andacoonayaan waxa kamida gabadha awl gabadhan qabibay hayd wixii ay cunayso iyo wixii guriga ku baxaya waxay u baahantay aniga isugu jirtay sida ay wax walba iga sugeysay ama amarkaygana ugu dhaqmi jirtay markii Yurub la yimi ama Mareykan la yimi arrinkii Faruq ka baxay gabadhii waxaaba laga yaabaa inay kaba lacag badnaato marka qaar ninkii oo yeesho lacag income yada u gaara ee taasi waxay marka kaliftay in ragii dumarkii ka dambeyntii faraha badnayd waayaan marka ma la oran kara ninku badana gabadhii ba ay halkii sidii hore uga dambeysay uga dambeyn sidee buu masuuliyadiisu ahaan kara masuuliyadu dayacay weeyaan waxa ay gabadhani dayacday oo faraheeda maxay ahayd amar ay haysato dheeraad ma jirto waan gartay boqolkiiba 80 dumarka Soomaaliyeed ama qoysaska Soomaaliyeed single mother ba haysa aadiyad single mother ta guriga ugu yartahay 4 caruur oo jaamciyeer ba joogta waan gartay oo hooyo kaliya haysato waan gartay ba tusaaleen ku tusaale aadiyad sax waxa jooga caruurteena iyo maasha Allah meel walba ka shaqeysa aadiyad xalay waateen oo joognay maxayde Soomaaliyeed hablihi wadarkiisa mataanihi inantii Otom Shariif wadarkiisa fanaanada ahayd yaani hooyooyin single mother ah soo wada koriyay intooda badan aadiyad hadii ay hooyadii wax qaribayso dambiraha may soo saartin la guranayo isagii raacitaankiisa muxuu noqday inuu mar fishto inuu habeen iyo maalin hurdo habeenkiina dharartii haddaad qarweyso habeenkii haddaad qarweyso dharartiina quurinaysa ayay taas birima ku qaadi jirtay maalintii uu hurdaa habeenkiina waa kan qaylaaya marka nin lixdii aroornimo guri yimi oo seexday muxuu mas'uuliyad ka og yahay anigu kolleyba aragti ahaantayda waxaan qabaa 195 inay dayaceen ragga Soomaaliyeed ubadkoodii waa tahay een horaad u soo afeefato waxa tiri aragtidan hadlanaya qofkuna waxa kaliya xurriyadda u leeyahay waa aragtidiisa een laakiin waxa jirta arrinkan markuu halka taagan yahay sida imka aad sheegtay ragina ay taagan yihiin wallahi dumarkiiba wax qasaya waxa jirta sawad wax jira been fakatay runima gaadho waxa jirta anigu xitaa markan Afrika joogay waxa nagu soo gaadhay dumarkii inay isbedeleen inay xiinkoodi ka dheereeyeen inay hooyadii iyo inantii la qabay gabadhii aanay halkii iyo meel u dhow midna joogin oo waliba xitaa adeegsadaan wadamada aan ku noolnahay inay bilaysoo wacday waxyaabaha la midka ah hadii arintaasi aanay jirin oo hadda saad uga dhawaajisay aanay jirin dayo u dhinaca kaleba yahay hase yeeshee arinkaasi uu meel kasta gaaray miyaanay marka ahayn xaq darro ku socoto in wax laga qabto oo arinku halku yahay la soo dhigo oo halka aanu ahayn laga soo durkeyo meen ahayn waa kugu dheereeyay su'aasha waa siday tahay waa xaq darro socota xaq darro ku socotana weeyaan anigu ma oranayo 100% dumarku way wada wanaagsan yihiin in qaldanna way leeyihiin in xuna way leeyihiin hase yeeshee qaladka waxa isku fuuqsaday hooyo ubad haysa oo 8 caruur ama 5 caruur ama 4 caruur haysa oo kaliyeed aqalkii dhex fadhido oo maxay hayadayadii aabiye hooyaba waa aabihiina nool yahay waxa yahay tii qaladkay leedahay maxay tahay oo soo korisay oo maanta wada education ay wada caruurti wada educated yihiin oo jaamacayeen wada yihiin oo dhaqtarkii mid dhaqtara mid maxay ahayday yeeneen media barta mid maxay ahayday social media adduunyada intaas oo wax oo yacni horumar ha keenay oo meel walba inoogu jirto meesha aad istaagtaba beri baanu markan waddanka nimi aanan qof Soomaali ba dad waartaa aadan helin imika meesha aad istaagtaba qof Soomaaliya kaaga horeeya haye haddii aad soo saaray marka ragii la waqoon marfish ku jiray haye aananaya marka wax leedahay du marka aananta ku socoto iyagu waxay haystaa waxa ay kala hor yimaadaan oo mid walba marka laba qof loo garna qaayo oo dhibaato dhacdo labadii qof marka yimaadeen anigu waxaan haystaa adna wax keen anigu wixii aan in meeshan in ku nimi qurbihi waa ka ubadkaasan hay ubadki waa ugu dayaqday waaniga mira ka soo saaray geedka baxay bislaaday uu yahay ee la guranayo adigu haajiyo maxaad keentaa waa tahay een runtii hadii la xisaabiyo saad sheegtay malaha hadii laba meelood laga dhigo malaha dadka een saad sheegayso hooyada kaliideeda ama day aabaha caruurta ay kala tageen een gabadhiisa ayaa aad u badan ma kala eego een waa waxa inagu cusub hadayna Soomaalida saad sheegtayna waxyaabaha la kulanayo wacyiga isbedelay ayaa keenay miyaanay guuldareen ugu ahayn oo aanay ahayn mas'uuliyad kuligeena saaran inaan isku dayno si aynu wacyigelin u gudbino bal waxaan si looga hortagi lahaa oo sida imka aad u taabatay hadii uu ragu dayacayayna iyaga laftarkooda
أي مسؤولية كسارن تينا بالحركة وح كسيهين حركة وح كقبطان ويا مك جنريشن كذا واتس هذا كم على كبحي ده هذه 99% أما محل 70% ونقطة عرور أنا أبهد للنولين رنتي وده واحد نقولنا ما قاعدين ريبين عن الهانترين يعني هين مركينا كهرتين سمينا كهرتين هي كهرت ده ألا سهل من كوقات كي وتلتشوشي ما شاء الله أو شيك هذا سيد هرما ما شاء الله إنك استيسك جرافيستان لكن صح لكن إما كسيد هرما ها صح دكتي رجينا محي هيدا واي واي أركان يقلف تركودي ومركي هاي دبعته بدن صومرين وسنجل بسقوا نقضي ميل مرايو عرايو هو إلى هني كل عضيو ميل مش في الشوقة ذا فالفن وفديو سجى كل يسوى صوا يا أركان هذا حدث اللي يسكسون نقي سيد سيد هرما ها هسي يشوا كقول رعسنا إني نوعي قلنا سمينه أني رح نصر صلكي كقولن طاي وحي هرا وحي دعي دعي وحي تري تكسم هذا إيو ما ركتين وحيلا محل قبته هل كانوا حق قبنا سينو حق قبنا عرورتن ده ووينتين مكايا جود بلعبا كو كورينا ده وحمة الله هي وحن ون كود هالينا إن إني يجو ساس نقني دين هو يوين هاي أما ده هو يوين كصومالية ضدن وحنو لين هايون بل إياه جنا إني عشر جوني يقولك نو عشر بقول نقطة طبعا إن بعد ما يصور كم بقى آب إيو سدي هو يا بها غير كيسة وقلا يدين قلا يدين كنا عرورتين هوجرين خاصة النمضة هبلا أنا إن هنود سدا سهرير كلا ودق ضايع يغنا دم حياة هذي لا فرو سدا سهرير ودق معي وناك وتدي وناك سنيد اللي واقوم كسوكر يجوري جنب الأبا أو أبوه معنو يسمعنا يجرن معي يجرن معي مركا يجنا ساسا كورنا يا أنا وكل وقت جنو ونويري هاي أنتي عرقت ذا إذا هيد بندول مري يا بيرهنا هانتي أن كتري بشرة أو أرنت قويس كفاملي كتري إن شاء الله يجو دوما سؤال كويديه بهيد سوغان ka samaysay laakiin sida ay degdegayno in barnaamijka uu bilownay ba kalifi seenaa soo diyaar garoobin waan jeclaan lahaa inaan xaga dambe aad ka waan kugu soo insha Allah waan kugu keenay hadal halka iyo duban baan ku soo gudbin insha Allah aad iyo miyey tirta farin aad u gudbinayso khaasatan raga badamo oo inuu raga aniga wadii jar waxa yiraahdaan niga soo horjeeday sax laakiin waxaan leeyahay waxaan jecelada wanaagooda jecelahay waxaan leeyahay kulliba qofku qanaantay qof wanaag ah jecelayaan qof aan danka lahayn kuma baacanaan laakiin waxaan leeyahay kulli sheekadu sidii hore ma aha oo rag iyo soo waayay rag dumarkina yaani dibki waxa dib ku soo jiraan soo xambaarsanaadaan ba hadeerto waa kaas maxay ahayday in guulo badan ku gaadhay ba badan inta muusha ku gaadhay ba badan ilaahay la sii qabto hayna la sii qabtay waxaan leeyahay iyagana horta raga waxaan leeyahay rago de ilaahay idinku masuuliyadda idin saar quraankiisana ilaahay weydin ku sheeda sida uu ilaahay masuuliyadda idin saaray bal muxuskiina de la xisaabta ma soo celiyo wixii tagay tigsimaad ma leh hada waxa yaala uun aanad daatay dabadood la qabay bal hada iyadan awyooyinkana waxaan leeyahay samir iyo dulqaad iyo shaq aad iyo aad waxaan ugu dhamaaday barnaamijkayaga wacyigelinta bulshada iyo waayaha cusub barnaamijkaas aan ku falanqeynaynay dhibaatooyinka kala haysta waalidka waxaan leeyahay familyada dhibaatooyinka taagan sideebay halku qalad ka dhacay taas oo halka martii noogu ahayd walaasheen Cashaluul halkaas ay fikradada ka dhibatay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa injineerka hadiya jeer inoo suurta galiyay inaan barnaamijka noocan aan doobno oo ah Jamaal Axmed waxaan kaloo idan u mahadcelinayaa martida ka soo qayb gashayda laftarkeeda oo ay ka mid yihiin dad badan halkan jooga iyo laf dhabarta oo ah Cashaluul aad badan mahadsan tahay aniga idii daadihiin oo ah Raxma Maxamed Jaamac tan iyo kulantina dambe sidaas iyo nabadgelyo